rasuulow niman ku arkeen ma raaxaysto aniguna ru'yo soo jeed ku raadiyayo mana helin runtii ru'yadaada nuur kale ru'yadaada oo ru'yadaada oo ru'yadaada oo ru'yadaada oo ru'yadaada oo ru'yadaada oo ru'yadaada nuu sahlaali baa noqone habiibii ninkii dhulka kula fariisadayo gudda hadiis aweysadwee ku dhaawacdayo dhabta kugu qabto dhunkashadana raacsaday taas waxay iga dhiman dhayoon ku saaraaye habiibii dad buu cushqigaagu dhaawacayo sarradhexe markay kugu soo dhawaaqaano maxabadu dhabto daahow yiraahdanba dhiiga igu kaco dhulka ila wareegaye qaladkii carabeed duuxi haashimiyo dhammaantiis khalqiga nabigii wax dheeraayo dhalal badan iyo daha yaasiinu nuu dhaga nuqlow cabdullaahi ku dhalayo cindallaahi kii codsi looga soo dirayo cawadhehe jibiil cirka sare u sii dhaafsho rasuulkii ilaahay caddaan uu soo arkayo rasuulkii caddayo caawa noo imawe cilmiyada ilaah nabigii ku caanbaxayo cirkiyo dhulkaba kii calanka loo surayo cadarkiyo wixii cuudaba ka caraf badano ku cabanaye cilladeena daaweeye ciiddo maraba udug baa camimay xabiibka calayhi salaatu wasalaam caruuriyo ciro laba uu cizeen jirayo cadceddii ayaa caadkii ka hoosisay allabadow saa ruuxii ku baalmaraye waqtan istaagaba kan u goohayo ma dhammo adoo qalbigaygu soo gelino guuxaygu laabtuna waa gariirayo geeskan dhugtaba adigaan ku boobaya filanaa ayaa nabiyow inaadi fogeynayso gobonnimo adaaleh iyo gacan wax khur badano gul weyna siiyo garadaan dhicino goor iyo ayaan garab keena taagnawo ku go'onaye gogoshaada noo fidiye filanaa ayaa nabiyow inaadi fogeynayso nin faqiir oho madxigaaga faafinayo fadligaaga doon inuu ku faa'iido
farajkaaga sugan fi dunya wal aakhira. Sallallaah alayka Suubanow Nabiyow, sallallaah alayka Suubanow Nabiyow, Mustafa sallallaah alayka Suubanow Nabiyow, Sayidii fadligii sannabigii aan ku faa'iidno markii aan fakana faxalkan ku faanayno farajkii rabbow faadu ma adoogaydo aan fahmaysane xaalkeena fududeeye qamarka nuur badano wafdiisu nabigaan ishuba qaban karino basadkaynu waa qabilaadinaan helno qalinno gurdheo qurbiga inaan galnaye maanta ruux ma koobi kare kutubkay ku taal nebi muxamedow karaamada aad leedahayo kulliga ilaah baa kaamil ka dhigaye kulliyo xabiibow kaalma noo fidiye korantada xababta kulaylisa tahayo ku iloobima qofkii aad ku taabato kama aamuso adunbuu ku goobayo kalgacay oo kalgacay dhadaadayuu ku fawsaye karan karo sideediyo keenti aan galayo kici weeyayo cishqi baan la kululaade karimow ilaahow nabiga noo keeno nagu si karama koonka lagu arage nebi muxamedow ladana ninkii madxigaaga laazimo leli waayayo leelkii kuluqayo loo furo macaankaad adigu leedahayo lama helo wali ruux kaas la loortamay caafimaad badan laabta noo geliyo lahamkiyo wixii naluraya naga reebo leerkaaga noo bixiyaan lii xaasanaye liibaana si aan lahayn lugu yabe alalahirahdaba laygu ka amaryo haddaba nabi muxamedow calayhi salaatu wasalaam ilaallahu buu isimkaagu raacayo iyadoon ku arag naftu olalka dayn mahide na cajiib xabiibkii ilaahay baa tahaye mustafow maka lagu dhariyo daybana u hajirayo sida dhagax biyood dhoolaha u qurux badano caddan iyo guduud midib leeyahay baa tayo dhalashana miya dhalashana
Sallalaah
Sayidii walbo marqankiyo madadku waa umeelo walbo marqankiyo madadku waa umeelo walbo marqankiyo madadku waa umeelo ana asani mustafa gano badiye Sallalaah alayka suubanow nabiyow